dunida horeysa lahabto horumarkeeda waxaa maanta sharaf noo ah inaan wasaaradda kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha aan ku wareejinayno saddex gaari oo cusub oo mashruuc la yidhaahdo BMZ ay lacagtiisa bixisay oo mashruuca Reefs la yidhaah ugu talagalay in lagu caawiyo saddex xarumood oo ku yaala Waridaad, Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Mashruucan oo ay hay-adda Save the Children kala shaqeynaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga oo soo bilaabmay sanadkii hore oo maantana ay noo suurto gashay baabuurta inaanu ku wareejino, waxa kaloo noo wehelisa iyaduna oo mashruucan qayb ka ah inaanu xarunta Waridaad ku sameynay dayactir dhismihii, sidoo kale labada xarumood oo kalena aanu iyagana ku samayn doono dayactir hadii la yiraahdo waxay u baahdaan. Waxaanu kaloo bixin doonaa iyadana shaqaalaha ka shaqeyn doona xarumaha mushaharkooda muddo 18 bilood ah oo ka bilaabmaysa bishan. Waxaan rajaynaynaa in mashruucani wax badan u tari doono dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool gobollada Sool iyo Sanaag oo uu bilow u noqon doono in dadkaas xoolaha caafimaadkooda wax badan laga qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaraddu sidii ay noola shaqeysay intii mashruucani socday. Runtii hay-adda Save the Children shaqooyin badan bay ka haysaa dalka. Wasaaraddan intii hore wada shaqeyn badan lamaan lahaan jirin, laakiin muddooyinka u dambeeyey baan ula bilownay. Gawaaridan ay qayb weyn ka qaadan doonaan adeega ay wasaaradda ay u bixiso bulshada ee ku saabsan xagga xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Waxaan ka codsan lahaa wasaaradda oon ku boorin lahaa wasaaradda wasiirka iyo tiimkiisa in gawaaridan aada loo ilaaliyo aadna looga faa'iidaysto, maintenance-koodana si joogta loo sameeyo. waa gaadiid naga anfacaya dhulka xooluhu daaqaan ee fara badan ee Sanaag region. Waa hubaal inay wax naga tari doonto isgaarsiinta iyo xoolaha caafimaadkooda iyo xanaanadoodaba inay wax naga tari waa la hubaa. Waxaa kalaan uga mahadnaqaynaa incentive-ka kale ay ku ballan qaadeen ay muddada 2 sannadood iyo 4 bilood bixin doonaan ay saddexda xarumood Ceergaabo oo magaalo madaxdii gobolka ah, Ceelafweyn oo degmo ah, iyo Waridaad oo gobolka Sool ka tirsan. Saddexda xarumood incentive kay siin doonaan ayagana uga mahadnaqaynaa. Waxaanu soo dhaweynaa kale kulli mashaariic kale oo ama ay maskaxda ku hayaan ama pipeline-ka ugu soo jirto. Waxaan leeyahay wada shaqeyn wanaagsan, wixii aan noo dhiibteen ama na soo gaarsiiseenna wixii horena ka cabanmaysaan waxa dambena ka cabanmaysaan insha Allah. Lahabto horumarkeeda.